Bismillaahirrahmaanirrahiim soo dhawaada xubaabta dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena warsaamada muqaalkeenan insha Allah maanta waxaynu kaga hadlaynaa podcast-yadii nolosheyda wax badan ka bedelay muddadii 5 sano ee la soo laafay ruuhaantii dhageysigu aniga wax u yahay ee akhriska oo malaha isaga kaga badanahay waxaan ahay auditory baanahay oo dadka dhageysiga wax ku fahmaan ahay inta badan muddadii 5 sano ee la soo laafay waxaan dhageystay in ka badan ila 300 buug in ka badan baan dhageystay iyo podcast-yo aad iyo aad u tiro badan maalintii haday ugu yartahay 2 saacadood ilaa 3 saacadood baan ayan dhageystaa marka muqaalkan waxaan igula wadaagi doonaa podcast-yadii igu saameynta badnaa muddadii 5 sano ee la soo laafay way badan yihiin podcast-yadan subscribe gareeya in dhageysto laakiin kuwa sida gaarka ah nolosheyda saameynta ugu sameeyay kuwa sida gaarka ah aan ugu xiranahay kuwa sida gaarka ah u jeclahay podcast-ka koobaad in dhageysto in sida joogtaana ugu xiranahay waxa weeyaan kabasho waxa barnaamijka soo daaya Xamdu Xuseen ustaad Xamdu Xuseen Allah barakeeyo Xamdu waa macallimad aad iyo aad wax badan ka fahmay ruuhaantii ma garan karayo ereyada ay ku cabirto iyo kaliya ta Xamdu kama barto psychology-ga iyo nafal hadalka kaliya ta kama baranay sidoo kale waxaan ka bartay ereyada Soomaaliga ay ku hadlayso wayarihay qof Soomaaliyo oo ku hadlay marka sidoo kale waxaan Xamdu u dhageystay inaan ereyada Soomaaliga ee culculusan ka barto sidoo kale waxaan aad iyo aad si dhiba oo luxdan ay uga sheekaysaa nafal hadalka psychology-ga iyo waxyaabo badan oo aad u tiro badan Xamdu podcast-kayga waa podcast-yadan sida joogtada u dhageysto dhammaantiin aan ugula talinayaa kabasho waa la yidhaahdaa Apple Podcast iyo Spotify iyo dhammaan wadkooda helaysan podcast-ka labaad sida joogtada ugu xiranahay daily-ga aan ugu xiranahay waa Side Hustle School waxaa soo daayay in la yidhaahdo Chris Killabow waa nin aan buugiisii muuqaal hore aan ugula wadaagay labo buug buu leeyahay buugaag badan buu leeyahay The Side Hustle 100 Side Hustle Ideas $100 Startup buugaag ayuu leeyahay marka podcast buu leeyahay la yidhaahdo The Side Hustle School every day maalin kasta wuxuu soo galiyaa fikrad iyo qof podcast-ka wax ka soo gaaray ama wax ka soo sameeyay marka sheekooyin badan buu soo qaataa dad guulo ka gaaray dad raba in fikrada laga furfuro maalin kasta soo galiya malaha imika de 4 sano isku xigtu maalin kasta ayuu soo galinayay podcast marka waa podcast sida joogtada aan ugu xiranahay fikradaha aan ka helo podcast-ka kale in sida joogtada u dhageysto waa waxa weeyaan the Brandon Show Brandon Show waxa host gareeya oo dadahiyad nin la yidhaahdo Brandon Bashar waa macallin aad iyo aad u muhiim ah productive badan uu leeyahay baan isticmaali jiray wuxuu leeyahay the high performance journal book la yidhaahdo aad iyo aad u cajiib ah oo 3-4 baan ka isticmaalay miya gurigeyga baan kaga imiday ay Belgium Brandon Bashar waa nin aad iyo aad u culus waa personal development industry leaders ka maanta nool la taaban karayo Brandon waa nin aqoon badan u leh sida loo maskareeyo kartida iyo karaanka ibni aadanka waana wax badan aan ka bartay inaad ku xirantaan min ayan igula tajinay podcast kale ku soo xiga waa SBI nin la yiraahdo Bat ba ayaa dadahiya SBI waxa loo soo gaadhay Smart Passive Income waa nin Bat la yiraahdo ayaa podcast-ka host gareeya waana wax badan aan ka bartay podcast-kiisa inaad ku xirantaan baan ayaan rajaynayaa malaayiin buu ka sameeyaa podcast-kiisa dadka valuable content buu ayuu la wadaagaa wuxuu ka hadlaa sidoo kale passive income-ka sidee baad passive income u sameyn karaysaa podcast-ka kale ee ku xiga sida joogtaa ugu xirnaa muddada 5 sano ee la soo laafay waxa weeyaan John Maxwell Leadership Podcast John Maxwell Leadership Podcast nin la yiraahdo Daniel haddana magaciisa saxayo oo very enthusiastic oo markuu hadlayo dadyaabisid ba malaha John Maxwell ba isaga kaga cod fiican aad soolaysid iyo passion-ka iyo siduu ku yahay podcast-ka siduu daadahinayo iyo shaqadiisa siduu qabanayo masha Allah odiyaabisa oo very enthusiastic aad dhageysataan oo maalmihiina ku furataan fikrad bay soo qaadaan fikradihii John Maxwell deynta markaas bay furfuraan markaas bay odiyaabisa waa dareen aan caadi ahayn buu ku gelinayaa
podcast-kaasna inaad aad ugu xirantaan Maxwell John Maxwell Watkins ama maneeyay dhamaantiin waa I think number 1 leadership maanta dunida nool inuu yahay dadka tababara annu wax badan laga baranayo buugaag badan buu leeyahay ilaa 89 buu leeyahay buugaagtiisa waxa ugu caansan the 5 level of leadership how successful people think make today count sometimes we win sometimes we learn buugaag badan ma akhriyay uu leeyahay marka inaad podcast-kaas ku xirataan wax badan baan ayan rajaynaya podcast-ka kale ee ku xiga in dhageysto waxa way ideas that matter waxa soo hoos gareeyay in la yiraahdo Fusi Wikmaya inuu habaan ayan hadan saxayo nin Fusi la yiraahdo South Africana oo amazing I think number 1 Africa personal development industry inuu noqonayo ninkaas wali ma arag hatta raga waaweyn ee personal development ku jira breakan iyo jooga meelahaas inuu kaga fiican waayo hadalkiisa iyo wadiyaabisa markuu hadlayo iyo sidoo atashaykaaga u qabanayo iyo sidoo ku haynayo iyo sidoo kula sheekaysanayo annu wax badan ka faa'iiday inaad isagana dhageysataan oo aad ugu xirantaan baan ayaan jecelahay ideas that matter baladaada waan dhageystaa podcast-ka kale ee aad ku jecelahay waxa weeyaan amaan dhageysto sida joogsada u dhageysto waxa weeyaan Jim Quick Quick Brain Quick Brain wuxuu leeyahay podcast la yiraahdo Jim Quick waa macallin aad iyo aad u muhiim ah book uu leeyahay inaan YouTube-ka nigu la wadaagay baan maalinyada sanadkii hore 2021 book uu qoray Limitless baa la yiraahdaa waa Learn How to Learn adigu lamaan wuxuu Limitless baa la yiraahdaa wuxuu kaga hadlayaa potential kaaga gaar ahaan sidee baad aqoontaada iyo waxaan baraysidaad u maximize karaan kartaa Jim Quick waa macallin aad iyo aad u muhiim ah waxyaabo badan baan ka bartay brain food kan ka bartay speed reading kan ka bartay waxaan ka bartay memorization ka iyo technique aad u farabadan baan ka bartay marka Jim Quick inaad ku xirantaan baan ayaan rajaynayaa podcast-kiisaas waa podcast aad u cajiib ah Spotify iyo Apple Podcasts iyo Google Podcasts baan inaad kale samayn ayaan rajaynayaa podcast-ka kale ee nisiyadna sida aan caadi ahayn aan u dhageysto waxa weeyaan The Entrepreneurs on Fire waxa hoos gareeya nin yar cajiib ah hoos gareeya oo magaciisa way ku baxsaday podcast-kaasina waa podcast aad muhiim ah wuxuu soo casuumaa entrepreneurs-ka 67 finger-ka ilaa 1 million ka gaaray ayuu soo invite gareeya dadka markaas bay ay kaga sheekeystaan fikradaha iyo waxyaabaha shaqeynaya marka waxyaabaha badan oo e-commerce industry bahashi ku jira e-commerce industry crypto stock market dhammaan digital product-ka iyo waxyaabaha la midka courses-ka sida loo sameeyo Allahu musta'aan sidiiba information product loo sameeyo sidiiba physical product loo sameeyo waa podcast aad wax badan aad ka faa'iideysan podcast kale ee xiga en sida joogtada u dhageysto waxa weeyaan the school of greatness waxa hoos kareeya nin Louis Hughes leedahay oo personal development aad loogu yaqaan oo buug buul aanu leeyahay the school of greatness leedahay ayuu leeyahay waa nin aad u cajiib ah oo marka la yiraahdo personal development iyo industry-gan dadka movers and shakers-ka ku jira marka Louis wuxuu soo casuumaa dhamaan dadka wadamada waaweyn ee Mareykanka iyo meelaha jooga ayuu soo casuumaa marka wax badan dadka faa'iideysan YouTube buu leeyahay Instagram buu leeyahay laakiin podcast-kiisa waa podcast-yada lagu dhageysto badan yahay marka entrepreneurs-ka iyo personal development noqoto podcast-ka kala xige en yadna sida joogtada u dhageysto waxa weeyaan the Tim Ferriss show Tim Ferriss waa ninkii qoray the 4 hour work week waa nin aad iyo aad u cajiib ah waa nin wax badan ka bartay waa nin movers iyo shakers ka Allahu musta'aan industry-gan ku jira buu qoray aad u caan oo la yiraahdo the 4 hour work week wuxuu qoray the 4 hour the 4 hour body the 4 hour cooking tribe to mentors marka buugaag badan buu qoray oo aad iyo aad u cajiib marka wax badan aad ka fahmaysaan taagu dambeysa ee ku soo gabagabeynayo waxa weeyaan impact theory waxa hoos gareeya nin la yiraahdo Tom Bilyeu I think waa one of number 1 hadan oran kariin ba podcast interview gareeya dadka waaweyn codamada
number 1 inuu noqonayaan ayan filaya marka inaad podcast-yada ku xulantaan aad damaanadood degaysataan waa wixii shape gareeyay waa wixii mindset-kaaga bedelay waa waxan saaxiibka la ahay dhayay sida noloshayda caadiga ah dhageysto marka insha Allah idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad dhageysan doontaan inaad ka faa'iideysan doontaan sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa audio book-yada igu saameynta badnaa insha Allah hadii Ilaahay ilaado gul badan baan idin rajaynayaa dhalinyaro maskaxdiina ka shaqeeya dhalinyaro naftiina maalgeliya dhalinyaro ku dadaala waxyaabaha intii muhiimka ah dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya qof ina challenge kareeya qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno haddii aanad adigu qofka helin adigu naftaada u noqo haddii aanad adigu qofka helin adigu qof kale u noqo assalaamu calaykum wa rahmatullaah